gudoomiyaha degmada Marke ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose Cabdullaahi Cali Axmed Waafo oo maalmihii dambe howlo shaqo u joogay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho iyo wafdi wasiiraha oo ka tirsan Koonfur Galbeed oo Soomaaliya uu hoggaaminayo ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Marke ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Wasiirka gaadiidka iyo dekedaha badda maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo gudoomiyaha degmada Marka ayaa markii ay gaareen magaalada waxay shir jiraayeen warbaahinta ugu qabtay halkaasi. Gudoomiye Waafo ayaa ugu horreyn ka warbixiyay safarkiisii shaqo ee Muqdisho iyo weliba dib u dhis dhowaan lagu sameynayo xarunta dowladda hoose ee magaalada Marka. Wasiir, waxaan ku leenahay marka qorraysku soo dhawow, magaalada Marka kusoo dhawow, dalkaada ama gurigaada labaad kusoo dhawaaw, waxaan taaganahay ma aan joognaa xeebti weyneed ama dekedi weyneed ee horay ee magaalada Marka laga rari jiray ganacsigii ballaarnaa hadday tahay khudaarta kala duwan noocyadeeda. Maanta dekedii waad ujeeddaa mudane wasiir halka ay sida ay tahay magaaladan waxay soo martay. Waa dekedan Marka ku taalo sida taariikhiyaanka ay ka sheekeeyaan waa dekedii saddexaad ee dalka Soomaaliya yacni lagu tilmaami bay ka mid aheyd. Maantuna sidaan ayay tahay, saana waxaan u galay dowlad la'aan burbur dheer oo lasoo maray. Sidaa darteed mudane wasiir waxaan u baahannahay dekedaha magaalada gobolka Shabeellaha Hoose in la tayeeyo, la horumariyo, la qurxiyo. Waa kusoo dhaweynaynaa saacad wasiir, waxaana ku nahay garab, waxaan ku nahay maxaa la yiraahdaa horu socod, garabkaadan taagannahay. Daran aysan jirin roob hadduu yimaado wax ilahay roob waxaan iska dhadaadanahay wadadan guryaha biyi naga dilayaan ayaa ku shaqaynaa. Gurigii waaweynaa dowladda hoose waaaoka magaaladu waaqnaa waxay samaynaysaa horukac. Waxaa la samaynayaa gudiimadii maxaa la yiraahdaa bilixda magaalada loogu talagalay quruxda magaalada dowladda hoose ayaa ku suganaa saanay u burbursan tahay. Ma jiro xafiis aan ku shaqayno oo wanaagsan oo xafiis dowladeed ah. Insha allahu tacaala waxaan rajaynaynaa xafiisyadan had ugu horreeyo miiska saaran ceel jaal shalanbood inaan ku xigi doono annagan aan heli doono. Dhanka kale, wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cumar Axmed Eenu waasna goobta ka hadlay ayaa ballan qaaday in si degdeg ah dhowaan loo howlgelin doono goobihii danta guud dib u dhis xoogana lagu sameyn doono. Waxaan rabaa waqtiga hadlayo shacabka gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan shacabka Marka oo hoggaaminaya degmada degmada sharafta sidii sharafta lagu soo dhaweeyay magaalada Marka. Waa run wasiirka soo noo sheegay degmada degmada Marka waxaa ku taalay degmadii qadiimiga ahayd ee Soomaaliya. Waxaa la sameeyey ilaa 1920 marka dekada ilaa hooska laga dhoofijiyey wax Soomaali banaana intii dhoofisi jirtay xilligii burburka markii lasoo gaaray dekadii lagu fakaday ahayd ilaa koonfurta Soomaaliya. Cabdiraxmaan Kambaala, Kalsan TV, Muqdisho.